Dowladda Uganda oo ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo ka howlgala magaca AMISOM ayaa waxay Soomaaliya u soo dirtay ciidamo hor la kuwaas oo ka qayb galaya howlgalka AMIS. Sidoo kalena waxaa jirtay munaasabad lagu sugootinayay ciidamo kale taa oo ka dhacday gudaha waddanka Uganda, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka difaaca Uganda UPDF General Wilson Mabasu Mabadi, wuxuuna ciidamadaasi u kula dardaarmay in ay waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Markaad aadaysan Soomaaliya, iska hubiya in aad soo laabanaysan idinkoo badqaba. Al-Shabaab waxay idinku tahay halis weyn, waa in aad uga taxadirtaan in ay helaan xorriyad ay ku geysan karaan falal argagixiso, ayuu yiri General Mabadi. Ciidamada cusub oo dowladda Uganda u soo dirtay Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadan doona howlgalka AMIS si loo wajaho dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya la sheegay inay ka joogaan ugu yaraan 6,000 oo askari, waxaana keenitaanka ciidamada cusub ay kusoo beegmaysaa iyadoo 10 maalmood kadib magaca AMISOM loo bedelayo AMIS oo ku beegan 31 Maarij sanada 2022. Xasalakii, Radio iyo Televishinka Dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.